waxaan wanaagsanayd ilkiiba daabadayaal meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooda alaabaa waxaan kaga hadalnaa jabanka xidig ugu hadla inta badan suuqa kala iibsiga 48 saac ee ugu dambeeyey saxiix waaweyn ayaana la saadaalinayaa qaarkoodna waa ay dhaceen haba ugu weynaato xidigo markaasi la kala wareegsaday ee kooxaha dhinacyadooda barnaamijka alaabaa waxaa soo saaray dala socodsiya anigu ashraf cabdulbaasida kamerada waa saaxiibka cilmi dhanka iyo farsamadana waa kooshin cadde waana mar kale barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo xulka qaranka Bolana Robert Lewandowski ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona ka oo qayb ka noqon doona kulan oo biiri doona kooxda oo iminka ku sugan kulamada soo diyaarinta dalka Mareykanka. Barcelona waxay ku sii dhawaanaysaa la soo saxitaanka daafaca reer Faransa ee Jules Koundé ka oo ay kula tartami doonto Chelsea oo iminkana u soo gacan haatinaysa xidigan oo ay doonayaan in ay kala wareegaan. Waxaa la sheegayaa xidiga reer Netherlands ee Frank de Jong oo ka tirsan Barcelona in gabi ahaanba laga yaabo inuu ka baxsado kabixitaanka Camp Nou ama u dhaqaaqida kooxda Barcelona aan iraadi Manchester United ta beddelkeedana uu qabanayo horyaalka Germany una kooxaha Germany kala san midkooda uu kula biiri doono ugu sii cadaadahay Bayern Munchen saaka ayaana la barinayaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay diyaarinaysaa 17 milyan oo euro ah waxayna u diyaarinaysaa inay la soo wareegto xidiga reer Netherlands iyo Barcelona Memphis Depay ka oo xilareedkii dhamaaday ku soo qaatay Camp Nou iminkase Tottenham iyo macalinka kooxdaasi Conte ayaana doonaya inay keenaan horyaalka Premier League. Cristiano Ronaldo oo 37 sano jir ah ayaa warar hor leh laga helayaa dhanka iyo suuqa magaciisa ku saabsan waxaana xidiga laga yaabaa baa leeyahay inuu dib ugu laabto kooxdiisii caruurnimada ee Sporting Lisbon. Xidigan ayaana wararka qaar ay warinayaan inay iminka kooxa waaweyn ee qaarada Yurub ka dhisan wada hadal la furina laakiin uu doonayo inuu ka baxo Manchester United. Ugu dambeyna Bayern Munchen madaxa dhanka iyo markaasi ee kooxda waxa uu sheegay in uu yahay xidiga reer England iyo Tottenham Spurs Harry Kane xidiga tayadiisu ay sareyso 28 jirka Harry Kane ayaana laga yaabaa Bayern Munchen sida iminka hore raacay sheegayaana ay suuqa u galaana waa haddii ay doonayaan in xidiga ay qaataan ay dhibaato ku noqon doonto inkastoo ay doonayaan inuu bedelka Robert Lewandowski u noqon karayo waxna la saadaalinayaa in laga yaabo in ay amaanta ay tahay in ay suuqa u gali doonaan xidiga sida hadalada qaar ee shaaka barka baraha bulshada lagu qoray qayb ka taabaleysa ayaana sidaas sheegaynaysa. Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka suuq kala iibsiga ciyaartooda sharafay la socodsiiyay kaamirada waxaa cilmiye dhanka iyo farsamadana kooshan cadintan barnaamijkan mid lamid ah kulmi doono nabadgelyo.